sida loo tilmaamay kulanka sannadlaha ah ee bandhigga buugaagga caalamiga ah waxbaan ugu qaybsanahay. Bilowgayga waxaan ka horeysiinayaa salaanta iyo bariidada aan u soo gudbinayo kulanka fadhiga maanta. Habmaamuus waliba dhowrsan ha ahaado hoggaanka siyaasadeed, kan bulsho, kan aqooneed, kan martida inoo joogta iyo inta marti soo hortayba, kama tegin habmaamuuska. Halkudhegga sannadkan iyo sannad walba 10 sannadood oo ugu dambeeyey waxaan isa soo taagay halkan in aan dadka ma aha u macnayo mar walba aan cashar macallin ka dhigo. Halkudhegu wuxuu yahay badanaa marka aan casharka bixinayana qof walba oo hortayda fadhiya waa ii arday. Waa sannada kan iyo ereyga halkudhegga ah ama halhayska ah ama halqabsiga ah mar walba waxaa loo doortaa uu soo maraa hab ma aha wax layska yidhaahdo, ee waa mid ujeeddo ku salaysan. Ujeeddooyinka uu ka yimaadaa waa in loo eego ifafaala arligan markaa ka taagan, ama awaalaha agteenna ah, ama adduunweynahaba oo looga baahan yahay. Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabee dalka marti mudanaa martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kal hore Ethoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba. Waxa uu ku salaysan yahay fariin uu xarunta tanu bixiso sannad walba oo ay u gudbiso dadka, si fariintaasi loogu haldhigo ilaa sannadka dambe ay fariintu isbedelayso. Haddaba sannadkan halkudhegga ama halqabsiga ah solidarity ee lagu macneeyey sida kooban wadajir, solidarity wuxuu noqday erey afafka oo dhan ka muuqda, xitaa af Soomaaligu uu mar walba ku halqabsado. Ereyada waxaa macnahooda ku dhadhansiiya mar walba ereyga salka ah macnaha uu sido. Lugooyinka Indo-Yurubiyanka ee ereyga kan aynu ku xusno solidarity waxaa u xidid ah, u sal ah, kelmadooda soilid ee ah sida adkuhu uu isugu dhego si uu adke meel mara u noqdo. Innaga erey salkaale si aynu u doono wadajirka la adeegsaday waa erey macnayn kara wada iyo jir, in la jiri la jiro oo jiridi jirto wada. Ereyada leh af Soomaaliga erey lamaanaha oo mar walba laba qaybood ka samaysan loo eego waxa uu mid waliba macnaha uu sido. Waxaynu niraahnaa ereyada wadaaga sida wadajirka ama xagga dambe ka raaca dan wadaag, bah wadaag, tincaar wadaag iyo wadaag oo dhan oo wax lagu qaybsado. Ereyada is
ay ku bilaabma lamaanahooda oo sidoo kale sida waxa ay solidaritygu inoo tahay ee isbahaysi, iskaashi, istaakulaysi, is-ahaansho oo ahaantu ay ka timaado ereygaasi wuxuu ku taxan yahay bilowga ereyga lamaanaha ah is. Waxaa istu af Soomaaliga ay ka mid tahay magacyaalada yuuniigga ah oo ku jira oo aan afafka kale lahayn. Marka aad tiraahdo isaga iyo iyadu waa isjecel yihiin, dhallinyaradu ay tilmaanto istaasi waxay u taallaa la yidhaa magacyaal celis oo isku noqnoqonaya. Isbahaysiga iyo is-ahaantuna waa inay magacyaalka celis ay ku dhadhansiiyaan sida uu yahay, mid kastay ahaatoba. Maanta tusaale badan ayaan wada jirka iyo is-ahaanta anu nooluhu kaga maarmin, iska daa bani aadamka intaynu u nimaadno. Waxaad og tahay cayayaanka kan ugu tiro badani waa kan isbahaysi iyo bulshaysi dhexdiisa ale. Cayayaanka aynu tusaalaha ka soo qaadano ee shinnida iyo quraanjada iyo aboorka iyagoo yar awoodda ay dabeecadda ku muquuniyeen waxay ku gaadheen is-ahaantooda wadajireed. Kuwa badan oo aynu tiradeeda ama inta ay tiro la-eg yihiin halqabsi ka dhiganno waxaad maqashaa oo aan iyagu kuwa aan hadda sheegay tamartooda soo saarin. Waxaa ka mida waxaad maqashaa waxaasu diirtaa ka badan. Diirtu marka ay dilaacdo balanbaalis qurux badan bay noqotay oo abiidkeeda meel kale nolosheeda ku tugtay. Waxaanu niraahdaa koronkorrada ayaxa ka badan ayaxu, halkii bay koronkorradu ka dilaacdaa oo baalquraan iyo shafcade markay gaadho u sii gudubtaa inay iilato. Waxaanu sheegnaa kuwa aan sidaa loo arag oo haddana halqabsiga tirabadnida ku jira waxaad maqashaa waxaasi dinaagada ka badan ama ciidda iyo camaari ka badan deegaanyada iyo camaareydaasi ma aragtid. Waayo marka ay badnaantoodu taranto oo ay dhalaan ayaa iskaashi la-aan, ayay iscunaan iyagu. Markay iscunaan wadajir la-aan yaan laiscunine ay sidaasay ku tiro beeleen. Qofkiina ma ii sheegi karaa waxa deegaani tahay oo tirada loo cuskado ama ciidda waxa la barbar dhigay oo camaariyaleyda ah? Waa laba isku mid ah. Ka garo iskaashi la-aanta iyo wadajir la-aantu waxa u diiday deegaanyada inay awooddii quraanjada yeelato ama shinnida ama aboorka. Bani aadamkuna waa sidaasi u dhiganta. Unuga qoyska ayaa ugu yar haddii aanu wadajirkiisa isku kaashan oo xubnaha qoyska mid walba meesinkiisa ka soo bixin qoysku ma tanaado. Hadduu ka bato oo qoysaska duddada ah oo meel wada degaa aanay isgarabsan, haddii markuu soo kordho tan iminka mag ahaanteeda la xumeeyey oo beesha ah aanay iskaashigeeda lagu meel marin, haddii marka uu bulshada u gudbo, marka dadweyne dal wada dega uu noqdo, marka uu ummad astaan iyo is-ahaanshale uu wada ahaado, intuba waxay u baahan yihiin si ay ugu tanaadaan istaageersiga inay u muuqato. Haddaba waxayba Soomaalidu tiraahdaa oo aad ka garanay
inay intaas ku nooshahay marka uu ku yiraahdo far kaliye fool mal dhaqdo bal adigu koob is hordhig biyaha farta dar isku day inaad maanta ku farxalato oo ku fool dhaqato farta qura oo aad ku samayso inta hawlkaas soo gaaraysa oo raahda iyo cabirka markaad dhadhansato xanuunkeeda iyo la'aanteeda noloshuna sidaasay u dhigantaa inaanay far qurii fool dhigin ilkona wadajir bay wax ku gooyaan ama gacmuna ay u yidhaahdaan quraanjo ururtay ayaa mulac ama bulac jiida taban taabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene wuu yidhi dhaqanku wuxuu ku yidhi rag tashaday cirkana waa tolaa taaka labadeeda ama cirta raray raguna waa tolaa taaka labadeeda tan horaa ila macaan tashi garashada midnimo garashada waxaa toddobaatanaadkii mar ka mida oo aan ka fududaa intan alla iga yeedhiyaa.